sida gabar loo soo jiito qaab yara cajiib ah marka aadan aqoonin sida gabar loo soo jiito waxaa laga yaabaa shukaansigaaga koowaad inuu kaa burburo ka hor inta aan la gaarin qaybaha xiga ee shukaansigaaga si aysan taa u dhicin waxaan halkan kuugu diyaarinay waxyaabo badan oo kaa caawinayo sida gabar loo soo jiito qaab yara cajiib ah oo uu wiil walbaa samayn karo sida gabar loosoo jiito si aad u soo jiidato gabadha aad jeceshahay ja ama aad ka heshay waxaad u baahan tahay oo keliya in aad raacdo tilmaamahani cajiibka ah ee soo socdo ka dibna aad adeegsato ereyadan jacaylka ah ee qalbiga gabadha soo jiidanaayo ereya jacayl ah oo soo jiidasho leh kow noqo qof run badan si aad u soo jiidato gabadha aad ka heshay keliya noqo sida ay naftaada tahay ha isku dayin inaad iska dhigto qof kale run ahaantii gabar walba waa ay ka heshaa wiilka nuocaan ah aadna way u qiimaysaa labo muujixiiso sidoo kale sida gabar loo soo jiito waxaa ka mid ah in aad si taxadar leh u dhegaysato marka ay hadlayso oo aad weydiiso su-aalo si aad wax badan uga barato iyada أموجي حيساها قبطة اه اي اي او قبطو هواية ديدا ربطان كيدا ايا فكرة ديدا. سدح نقوي الاحترام له أموجي احترام ري جيدا قوانا ديدا ايا حدود هيدا. احترام شخصية ديدا او اولاد اغان سي حشمد ايا قدرين له. وحا ان اد انتهى كدبين دونتو سي ات قلبي جيدا سي فضود أفر muuji daryeel noqo qof fiiro gaar ah leh oo fiirso muuji naxariis iyo taageer wakhtiyada adag u muuji xiisaha aad u qabto wanaaggeeda oo sii caawimaad haddii ay u baahan tahay shan muuji kalsooni kalsoonida waxay noqon kartaa mid soo jiidashoda u muuji kalsoonida habdhaqankaaga hadalkaaga iyo xiisahaaga si kastaba ha ahaatee ka taxaddar inaadan kula kulmin si kibir badan noqo wiil kaftan badan kaftanku waa hab aad u fiican lagu abuuri karo jawi degan oo farxad leh si kastaba ha ahaatee ixtiraam oo iska ilaali kaftanka xunxun ama aan habboonayn tani waa qodob aad u muhiim ah maxaa yeelay gabar walba waxay jeceshahay wiil ilaaliyo sharafteeda isla markaana ka qoslisiiyo maalinteedana <government> ka dhigo maalin cajiib ah muuji feejignaan u muuji dareenka iyo kalgacayl u dir fariimo jacayl ah oo macaan sameey dhaqdhaqaaqyo yaryar sida in aad u keento u bax si lama filaan ah kuna tiraahdo tusaale adigan kaa fikirayey xilliga aan gaariga soo saarnaa dabadeedna waxaan go'aansaday in aan ubaxaan kuu hadiyadeeyo ma iga guddoomaysaa muhiim ma ahan in aad wax weyn u kaynto keliya waxaa muhiim ah wax yar qalbigeeda soo jiidanayo si aad halkaas uga bilowdo shukaansi bilow ah siee muuji adkaysi badan muuji adkaysi markaad la kulanto caqabado tus inaad wax ka qaban karto dhibaatooyinka iyo inaad leedahay dabeecad wanaagsan aa ha ka hadlin xiriirkaagii hore ka hadalka qofka aad xiriirkala lahaan jirtay munaasabkuma aha in aad soo qaado kulanka koowaad sababtoo ah qofka aad markaas la hadlayso isla markiiba maskaxdiisa ayaa soo soka qabanayso qofka aad ka hadli jirtay isaga oo ka fikiraya ama umalaynaya in uu aha xiriirkiina mid sareeyey wuxuuna u arkaa qofka aad ka hadlayso xitaa haddii aad kala hartaan aadna goobta kusoo qaaday sheegistiisa waxaa suurtagal ah in uu iska dhaadhiciyo in noloshaada saameyn uu weli ku leeyahay qofka aad ka hadashay ha isku ammaanin si xad dhaaf ah si kasta oo aad magac iyo sumcad u leedahay ma hooboona kulamada hore in aad si xad kabax u faanto waayo qofka aad la hadlayso wuxuu iska dhaadhicinayaa in uu bartay qof faan badan dadka faana inta badanna waa kuwo laga shakiyo ama loo qaato in uu qofka uu la hadlaayo iska cadow jabiyo taasna waxay kaa burburin kartaa in kulanka xiga uu kaa qasaaro taasna waxaa ugu wacan adiga oo afkaaga isku dilay iyoansirtaada gaarka ah hala wadaagin laga yaabee in aad kala hadasho sirtaada adiga ku gaarka adiga oo isku dayayo in ay ku aragto in aad tahay daacad balse qofka aad markaas la hadlayso wuxuu ku arkayaa in uu bartay qof aan waxba qarsan karin wuxuuna kaala baqayaa in uu warar hoose kugu aamino marka ma haboono in aad kala hadasho sirtaada gaarka ah waayo waxay caqabad ku tahay kulamadaada xiga waanaga intaa muuqaalkeeni maanta fadlan muuqaalka layg saara siina sheer garaya si uu dad badan u gaadho mahadsanidiin dax